تاني وشريفة بولو أو تدوب سنولة تهيسة حنون كود عاي حيلي أي كونوليد ميغا تيغان نهوستغا دقمدا بار ديري إيك غوال كجدو سيدا إذن كوا داركتان وحا إسبدالي قودهان موقال كيدا قفنمو وحينا رير كيدا معين بيدين إن سومالي لو بندقوسي أي قيب او نغدان عافمات كيدا سيدا أي عدسانيسو hooyada dhashay shiriifo 7 sar ah hanuun sanayd cagaas ay soo balbalaytay markii hore cagaas laga soo galay qanday badalay 7 sar aan baadiye ku hayay intaas ay dib yaani dib qabtay gacan meelin baa dheer hadaan imaadayna baadiye adduunyaan meel ku geeyo bahaya ilaahay duu ku rooya intaas meesha ku hanuun sanayd wixii qanday ka bilaabday si walba hal yar ilaahay uu la tacaalo waxaan heli kana uu la tacaalo wax alle uma galo daawadeed wali ma aan heli hadda todoba sano isan u taal baar dheer haddaan keenayna gacan ka ma helin ama waxa isbeddel aan ku aragnay male isbeddel aan ku aragnay male intaas isbeddel male hoos u bay soo socota hadda inta waa ku sii darsata maanta inda la keenay haddaba ka daranta waa ka sii xanuun geedo ka waa ka saaray noqotay waa baxaysa hadda waxa ay qanda aan ka qaadayna wayna qufay tii bay waa ligeytii bay ma qabtaa ligeyr waa kaas wada ilaahay baa yaqaan waxaan ilaahay baa yaqaan anaka ma dhaqaan dhammaan waxaad ka soo laayeen gacan la siiyey oo gurmadna la siiyey ilaahay magaalo aan moodahay aan magaalo ku hayo shariifo buule waxa ay ku xanuunsanaysay deegaanka faafaxduun oo hoostaga baar dheere 7 sano iyo bilooyin waxaana maanta ay magan u tahay muslimiinta wax baxsada si caafimaad loogu raadiyo cabdixakiin xalane Radio Haiti Figa City, Magalada Muqdisho.